asmada buntaan ee garoway ayaa dhamaadka toddobaadkan galeysa marxalad cusub oo siyaasadeed markala waxay soo cusaneysaa inay noqoto jihada siyaasadeed oo arrimaha federaalka si xoogan loogu falanqeeyo waxay marti gelin doontaa wafdi sare oo ay hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore Sharif Sheikh Ahmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo ay noqonaysaa taariikhda markii koowaad oo iyagoo wada jira kasoo dega garoonka diyaaradaha ee garoway yoolkooduna midaysan yahay oo ah sida ay uga heli lahaayeen Puntland ishkaas buursi siyaasadeed oo ku wajahan mustaqbalka arrimaha federaalka sida ay sheegayaan ila wareediyaha aad ugu dhow madaxdii hore ujeeddada safarkoodu waa inay u muujiyaan Puntland aysan qayb ka ahayn qorshaha meelmarinta go'aanno taabanaya waa ka beddelka masiirka dowladnimada oo ay ku foogan yihiin golaha baarlamaanka 11-aad ee xubnaha ka yihiin waxayna garoway saraya siyaasadeed kula yeelan doonaan Siciid Cabdullaahi Dani oo bilo ka hor dib loogu doortay hoggaanka Puntland ee 5 sano ee soo socota si ay u gorfeeyaan arrimaha siyaasadda kaarku waa caalami bankiguna waa amal madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal badan geliyey hoos u dhigidda socdaalka farmaajo iyo sheekh shariif ee garoway ama baajintaba si uu uga hortago dhismaha kulo siyaasadeed oo ka hana qaada kulamada ay yeelanayaan dani shariif iyo farmaajo taasoo madaxweynuhu u arka mid halis gelinaysa meelmarinta damacyadiisa ku wajahan ee xukun ka saameynaya iyo indhaha saaxiibada caalamiga u janjeersadaan kulanka garoway xilli ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamku afka ka xirteen isla markaana ay sugayaan qeyladhaanta dhinacyada soomaalida madaxweyne xasan sheekh oo xiriiro telefoon la sameeyey Siciid Dani waxaa la xaqiijiyey inuu ka dalbaday wadahadal gaara oo dhex mara labada dhinac iyo inay ka heshiiyaan isahaynta ka dhex jirta tan iyo imaanshihii xafiiska ee May 2022 halka ay fiilo soomaaliya taa beddelkeedana sii deyn doonto dhaqaalaha iyo mashaariicda deeqda ee Puntland looga xayiray arrimaha siyaasadda kaelan media ayaa xaqiijiyey wadahadalka labada dhinac gaar ahaan ajendaha siyaasadda uu guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Puntland ku gacan saaray inuu garoortan ka galo qadiyadaha taabanaya mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya iyo Puntland kuwaasoo marar badan uu horey u diiday qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne xasan sheekh ayaa xaqiijiyey in dani diiday inuu garoortan siyaasadeed galo dhammaan qadiyadaha ay hore isugu qabteen farmaajana ka tanaasulo kala fanaynay wareegga labaad ee doorashada la garab istaaga madaxtinimada xasan sheekh sabab la xiriirta in dowladnimadu u baahan tahay heshiis siyaasadeed balse uu hadda taas ka gudbay madaxweynaha xukunka jooga madaxweyne xasan sheekh ayaa laga soo xigtay inuu arko kulanka farmaajo shariif iyo dani wax aan dhankiisa u wanaagsanayn oo usun siyaasadeed ku ah taasoo xoojinaysa saameynta mucaarad ka soo horjeeda ugu dambeyna lagdi doonta filaf soomaaliya damiceeda taasoo ku khasbi karta ugu dambeyn miiska wada xaajoodyada inuu aado meelmarna uu ka dhigi waayo waa dhammaan waxyaabaha guddoonka golaha baarlamaanku ay sida fudud ku meelmariyeen 2019-2022 Siciid Dani ayaa geed fadhi u noqday dhammaan kooxihii siyaasadeed ee ka soo horjeeday xukunkii farmaajo waxaana lagu weydaarshay kursiga Puntland waxay xilligaas marti gelisay shirweynayaal iyo madalo ballaaran oo kulmisay ilqabadka siyaasiinta soomaalida oo uu ka mid ahaa madaxweynaha xadda xafiiska jooga kuwaasoo si baan u diidanaa habdhaqanka madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa siyaasadeed ma ogtahay in adeega faras taxi uu noqday adeega taxi ugu wanaagsan Kenya faras taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sareysa ilaa 300% kala soo dagaab store-ka ama play store 20 bilood kadib tagista farmaajo in mar kale Puntland noqonayso aag siyaasadeed oo lagula dagaalamo kooxda xukunka jooga iyadoo la diidan yahay socodsiinta anjaniyaal ay shalay ku dhaleeleen xukuumaddii hore waxaa loo arkaa dhibca siyaasadeed oo muujinaya mowqifka Puntland ee dowladdiska Soomaaliya kaasoo ah dhabbaad ay taagnayd 20-kii sano ee lasoo dhaafay farmaajo iyo sheekh shariif oo garab siyaasadeed ka doonaya Puntland sida ay ogaatay geelan media madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ujeeddo kale oo ay u tagayaan garoway waa sida ay Siciid Dani ugala hadli lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ee ka dhex socda golaha baarlamaanka 11-aad toddobaadka dambena la doonayo in la meel mariyo kaasoo taabanaya haykalka dowladnimada ee soomaalidu ku heshay 24 sano ka hor wana riixaya madaxweynaha soomaaliya si uu u xaqiijiyo inuu ku nagaado xafiiska marka muddadiisu dhammaato Puntland ayaa bilowgii fadhiga golaha wadatashiga qaran ka hortimid qorshaha madaxweynaha ee ku aadan nidaamka dalka iyo ku guuritaanka nooca hadda dowladnimadu ay tahay iyadoo dani uu sheegay xasan sheekh inuu ka shaqeynayo samaynta dastuur cusub oo halis ku ah qaranimada balse xilligaasi dhawaaqiisa ayaan helin meel ka qaad iyonu abuura feejignaan siyaasadeed Sharif Sheikh Ahmed iyo farmaajo waxaa la sheegay inay doonayaan Siciid Dani ay la noqdaan wadaay siyaasadeed si ay wadajir ugu wajahaan damaca xasan sheekh labada madaxweyne hore ayaa dhowaan ka degay wax ka beddelka dastuurku u yahay khad cas
oo sababi kara kala tag bulsho iyo in si dhan waanta midnimada dalka ayaga u soo jeediyay madaxweyne xasan sheekh inuu ka istaago ficiladiisa ku wajahan dastuurka iyo inuu danihiisa siyaasadeed u kala diray dalka shan isbuuc ka hor madaxweyne xasan sheekh oo wada hadalay sheekh farmaajo iyo sheekh shariif ayaa ka dalbaday heshiis siyaasadeed oo ay dhex dhigan isaga iyo siciid dani isagoo taa beddelkeeda ballan qaaday joojinta damciisa ku wajahan dastuurka balse isku deegan ayaa guul dareystay kadib markii madaxweyne xasan sheekh ka baxay isafgarayadii uu la gaaray madaxdii hore kuwaas oo berbilow u noqon lahaa isoo dhowaansho loo sameeyey fiila soomaaliya iyo puntland waxaana tallaabada cusub ee hadda madaxdii hore ay garowa ugu safreen ka horreysay inay si cad u sheegeen in dhanka madaxweyne xasan sheekh ay ka socon waayeen dadaallo la xiriira in dib u heshiisiin siyaasadeed la helo xal waarana laga gaaro arrimaha taagan taasoo la aaminsan yahay in xasan sheekh qiimo sare ay ugu dambeynta ugu kici doonto haddii aad ku nooshahay america yurub canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega paysi waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale evc zed sahal iyo mpesa ballanteennu waa paysi